qaar baan maqlaayay lahaa idaa aamini may nabay leeyin iyo waxaa ku aamini mayno imakaanaan ku aaminsanayn mas-uuliyadda suuqana waxa iska leh golaha deegaanka iyo maayarkooda ayaa iska leh boqorrabi oo ka mid a madax dhaqameedyada ugu tunka waaweyn somalilan ayaa fariin u diray maayarka caasimada cabdikariin axmed mooge iyo sidoo kale bulshadii ay dhowaan saamaysay masiibada dabka ee qabsatay suuqa waaheen waxaan ka tacsidaynayaa dadkii suuqa waaheen dhibaatadu gaadhay ee burburka badani ku dhacay ee dhibaataysan waxaan leeyahay innaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun ilaahay haydinka siiyo samiriyo iimaan caawid khayr qabana aa rabbi haydinka siiyo intaa markaan ka gudbo suuqa waaheen waa la wada ogsoon yahay waa suuqii u weynaa meesha dadkii dhibaatadu gaadhay muddo 8 cisho ah dadkii ay meesha dhibaatadu ka gaadhay way isku meeraysanayaan meel allaale meel ay wax ka soo qaadaanna ma hayaanoo wuxuud meeshu ku baaba'ay marka waxaan u sheegayaa golaha deegaanka iyo maayarkaba maayarku inuu roolkiisa qaato inuu dadka mucsiniinta ahi dhaqaalahay u soo ururiyeen dadka danyarta iyo dadka ku dhibaatoobay waaheen inuu u soo daayo lacagtooda oo uu roolkiisa qaato isaga magaaladiisi baa gubatay isagaa ka mas-uula dadka masaakiinta ay dhibaatadu gaadhay isagaa ka mas-uula marka guddi iyo waxbaa la ururinayaa shaqa taasi waxa weeyaan waa waqti lumis waxa aan leeyahay maayarka magaalada roolkaaga qaado dadka danyarta ee dhibaataysan ee meel ay ku noqdaan aanay lahayn ku noqo u soo daa dhaqaalaha wixii aad u hayso ma qaadi karayaan hadal kale maayarka waxaan leeyahay haddii adiga iyo golahaaga deegaanku aa roolkaa qaadan kari weydaan dadka u sheega oo u caddeeya inaydan qaban karahayn hawsha iyagu ha qabsadaan oo siday isku dabarayaan iyagaa yaqaanee intaas baan leeyahay maayarka waxaa loo baahan yahay majara habaabiskan aqbali mayno dushaanu ka eegannaa mas-uuliyiintoodii baanu nahay dadka meesha ku dhibaatoobay waxaanu leenahay wixii dhibaatadan keenay waa in la caddeeyaa waa in la keenaa laakiin inaan la majaro habaabin ayaan uga digannaa ciddii waxaa samaysay iyo mas-uuliyadda meesha joogtaba waxaanu leenahay waa in la caddeeyaa wixii sababay dhibaatada intaa leeg intaa markaa ka gudbo dadka dhibaatooyinku gaadheen waxaan ugu soo gaadhaya warar badan ayaana soo gaadhaya suuqa waaheen dadka degana wuu isyaqaanaa cid kale lagama dul keeni karo dhul kale lagama shaxaadi karo cid kale kuma maamuli karto iyagaa maamulanaya wuxooda waanu uga digannaa cid kasta oo damac kaga jiro waanu uga digannaa mas-uuliyadda suuqana waxa iska leh golaha deegaanka iyo maayarkooda ayaa iska leh haddii la dhisayo iyo haddii la maamulayo iyo haddii kaleba wax kale hadday ku soo kordhaan amba waxa la sheegsheegaya hadday yimaadaan qaar baan arkayay caayaya dadkii dhibaatadu gaadhay ee danyarta ahaa ee hadlayay lahaa war annaga nalama diinwaangelin cidina namay xusin ee isu soo taagay shaashadaa ayaa weliba aflagaado loogu darayaa la leeyahay cid baa wada idinkay cidi idu wadaa ee cidima wada iyaga xaqoodii bay ayay doonayaan xaqna way u leeyihiin taasna intaas baan u sheegayaa waxa aan leeyahay dadka danyarta nooc kasta oo ay yihiin amba xamaal ha ahaado amba kaaryoono ha ahaado amba baalasho ha ahaado dadkii xeedhada ilaahay ka ceeshaayay ku waxyeeloobay xaq bay u leeyihiin mucsiniintaasi waxay u soo ururiyeen inay helaan waa inay helaan oo la siiya oo loo hagar baxo oo guddi iyo fitiid iyo kan iyo kan iyo kan aan la isku dul qabsanin oo loo soo daayo haddaan loo soo daynahayn waa in la caddeeyo qaar baan maqlaayi lahaa idaa aamini mayna bay leeyihin iyo waxaa ku aamini mayno imakaanaan ku aaminsanayn marka waxaanu leenahay dadka dhibaatada ha laga daayo dhibaatadu ku dhacday wixii dhibaatada gaadhsiiyeen waa in la helaa intaa waxaan u sheegayaa
عدة أي خصيصة عد كسو أي خصيصة بنشجعية هرجلياش الدون يدد كإنا كلا قيبيان أما أي أف كلا وكل هاللان دد كنا وحنولنا هاي كوا هرجلياش أنا وردت كوا يدي فهمنا إذا أقبل ما يان دد وينا هنا وحنو جب باقيا واهن نقول بو قرنا يا بوس كيسي هل كيسينا وقرنا يا عيدنا كوما مغنا علا كوما أوما قدنا إلى شد اللوكين أيان إذا كان إذا الله هاي وهبين إياه مال هكذا الكعنة وحي إذا كوي مادنا هدي الله إذا دافية إذا كان دافية وقاعدة أنت أنا تاسبا شيء كل عاوة أنت عندنا يو إن عن كسر جبل جبل يا ورئيس جيجان وأنت أنا قلنا دي أربعون هاي وانا نكرتشوكتين لنا وانا نكور هاي لنا وانا نلصعنا إذا كان وايد جرب تاجنا هاي هداتهين دزوينه دجنا واهن دتكي دجنا هداتهين وانا يتجرب تاجنا هاي ربي لا أحمد يريه ينوردين علي قبيائه تلفزيون كزي بيه مقالة هرجيزة.